wasiirkii hore ee wasaaradda biyaha Soomaaliland Xuseen Axmed Cabdulle ayaa habeenimadii xalay xadhigga ka jaray meherad cusub oo laga furay magaalada Ceyrigabo, taasi oo loogu magacdaray Ceyrigabo Pizza and Cafeteria. Waxana furitaankii meheradaasi Ceyrigabo Pizza and Cafeteria ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan, ganacsato, dhalinyaro iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Mahdi Maxamed Axmed oo ka mid ah mulkiilayaasha meheradaasi, isagoona faahfaahin ka bixiya adeegyada kala duwan ee laga helayo Ceyrigabo Pizza and Cafeteria. Alhamdulillah, meherada magaceedu waa Ceyrigabo Pizza and Cafeteria. Waa meel aan ugu talagalay in dhalinyartu iyo waay cid kastaba oo ay fadhiisato oo gobolka ku cusub aan hore u jirin. Waxaan rajaynaynaa in dhalinyartu ay dee in badan kulli gobolkooda wax ku soo kordhiyaan. Si gobol meel kasta ay waxa horumariya waa gobolka dhalinyartiisa. Dhalinyartu waa inay gobolka ay ka dhigaan gobol horumarsan, waa inaanay ka yaacin. Waanan oran de Ceyrigabo waxa ma jiraane Hargeysa waa la qurxiyay, Ceyrigabana in la qurxiyo oo quruxda lagu soo kordhiyo waa muhiim. Sidoo kale waxa halkaasi ka hadlay isla markaasina soo dhaweeyay furitaanka meherada Ceyrigabo Pizza and Cafeteria. Qaar ka mid ah ganacsatada iyo dhalinyaradii ka soo qayb gashay furitaanka meheradaasi. Marka labaadna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Mr. Mahdi oo nin dhalinyaro ah oo hal abuur ah oo bilaabay ganacsigan. Ilaahay ha u barakeeyo baanu leenahay. Runtii ganacsigu waa ku dhiirasho iyo dhabar adeeg, waa hawl badan yahay waana faa'iido badan yahay. Marka labadu waxa way ku dhiirasho, wixii dheef leh dhib badan leh baa dheefna leh. Waxaan leenahay meheradan cusub ee magaceedu yahay Ceyrigabo Pizza Cafeteria, waxaan leenahay baarakallah, ilaahay ha u barakeeyo dhalinyarada furatay. Annana waan soo dhaweynaa ka ganacsatahaan. Waxaanu leenahay ilaahay waxaanu ka baryaynaa tii khayr qabta baraka iyo bucshirad Alla u geliyo inamada dhalinyarada ee fikradda wanaagsan soo kordhiyay. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalkaysaga kala dambeeyay isduwaha wasaaradda dastuurka Cadnaan Madar Ducaale iyo sidoo kale gudoomiye ku xigeenka wasaaradda waxbarashada Maxamed Jaamac Faarax iyo waliba sidoo kale wasiirkii hore wasaaradda biyaha Soomaaliland Xuseen Axmed Cabdulle oo dhammaantoodba si weyn u soo dhaweeyay furitaanka meheradda Ceyrigabo Pizza and Cafeteria. Ceyrigabo Pizza oo ganacsada dhalinyarada ay furtay aad baan u soo dhaweynaynaa, waana wax lagu farxo. Hal midun baan dhalinyarada reer Ceyrigabo halkan u marinayaa, halkaa mid oo ah in horta dalka oo dhan aanay shaqo la'aan oolin, laakiin ay taalo shaqaysi la'aan. Marka hore waan soo dhaweynaynaa meherada cusub ee Ceyrigabo Pizza and Cafeteria. Runtii dhalinyarada halabuurka la yimi waan ugu hambalyeynaynaa marka hore. Marka labaad waan ugu duceynaynaa, waxaan leenahay ilaahay idin barakeeyo ganacsigiina. Mar saddexaadka waxaan leeyahay dhalinyarada kale ha ku dayato. Aawo, waxaa sharafiya meheradan cusub oo magaceeda la yidhaahdo Ceyrigabo Pizza and Cafeteria. Mar labaad waxaan leeyahay meheradan cid alla ciddii keentay fikradda lahayd implementationka lahayd waa aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waana mahadsanahay. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa mulkiilayaasha ama mulkiilaha meheradan maanta Ceyrigabo inoogu keenay. Fursadda ay dhalinyarada u abuureen ee shaqada ah, taana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Cabdiraxmaan Axmed, Ilsar, Star TV, magaalada Ceyrigabo.